waddanka Ingiriiska oo markii labaad lockdown la geliyey oo idaha loo xiray, koronihii oo la bakacleeyey, sidaan horabad kugu sheegay nooc cusub oo variant cusub Ingiriiska laga helay baa wuxuu sababayaa in cudurkii uu faafidiisa ay korodho laba laabanto, taasoo dabadeedna kordhisay cusbitaaladii dadkii u seexanayay. Marka arrintaasa waxay dhaxalsiisay in maantay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, sida aad wada maqasheen, qaarkiina aan maqlin baan doonayaa inaan update gareeyo, in uu amray in guryaha la joogo. Waa the second time. Mar hore waxay dhacday March, haddana waxaanu ku jirnaa January, waana markii labaad, waana waddankii keliya intaan ogahay ee mar labaad stay home order sameeya, amar guriga lagu joogay dadka dhan. Marka arrintaasaan doonayaa dadka qaarkood inaan wax uga sheego, maxaa ka jira, sidee buu go'aan ku yimid, maxaase loo baahan yahay dadkayagu inay ogaadaan, iyo cawaaqibka ka dhalan kara haddii dadku iyagoo qabaarmoog ah ay arrintaasi ay xadgudubyo sameeyaan, maxaa dhibaato ka soo gaari kara, ayaan doonayaa insha Allahu inaan si degdeg ah idinkugu sheego. Arrintani waxay ku dhacday sida aanu hore uga wada hadalnay, markii COVID cusub oo new variant laga helay waddanka Ingiriiska, oona la sheegay boqolkiiba laba laab ama 70% inuu ka faafid og yahay ee kii hore ee COVID-kii Wuhan ka yimid ama isbedelaya, laakiin cala kulli xaal kaanu naqaanay ee 2019-2020 ina qabsaday. Marka waxaan aad uga baqanayaa in uu 2021 ee haddana UK iyo waxa ka soo ifbaxay ee caalamka haddana ay qalqal geliso. Marka qof kasta inuu baraarugo, qof kasta inuu indhaha furo, qof kasta inuu u foojigan yahay, waddan kastana sidaasoo kale ayaa looga baahan yahay. Laakiin waxaan doonayaa keliya maanta inaan caawa ama haddaniga waqtigan joogo in aan wax yar ka tuso daatada ee qofku markuu arko ee xilka haya uu go'aan ku gaarayo. Waxaan kula wadaagayaa sida ay wax u dhaceen iyo isfarqiga u dhexeeya maxaa la dhihi jiray waxa dhacay. Marka hore waxaa dhacay, sidaannu sheegnay, in waxa la yidhaahdo COVID-kaasi cusub ayaa waddankii ka dilacay bilooyinkii ugu dambeeyay. Sida daatadan ku cad ee aad ku arkaysaan, haddaad fiirisid waxaad arkaysaa runtii isbeddelka ku yimid bilooyinkii hore ilaa iyo maanta la joogo bisha January 4th. Maapkan wuxuu ku tusayaa ama figarkan sida Ingiriiska markii la joogay March, wax yaroo aan xitaa 5,000-10,000 case ah ayaa waddanka lockdown loo geliyay. Kadibna xaalku waa isbedeleen. Maantay markii la gaaray October iyo November iyo December, Christmas waqtigiisii, wixii ka dambeeyey keysasku way laba laabmeen. Maantay ilaa 7 maalmood ugu dambeysay Ingiriiska, 50,000, 50,000, 50,000, 50,000 oo qof ayaa average-ku ahaa 7 maalmood ugu dambeysay, taasoo laga baqayo in berito iyo wiiga soo socda iyo wiiga kale ka dambeeya bishaanu dhan sida xaalku noqon doono, oo keysasku ay sidaas ugu kacayaan cirkii ay aadayaan. Keysasku markay cirka aadaana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaan maxaan ku raadaa in uu isbedelo waxa loo yaqaan isbitaal dhigashadii, iyana isbitaalkiiba iyana maxaa la dhihi jiray dadkii isbitaaladii way degeen. Bal fiiri meeshan maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad dadka gaaraya waa 20,000 ayaa isbitaalada la dhigay waddanka Ingiriiska. Haddii dib loo noqdona bishii samarka ahayd ee July iyo August, waxaa cusbitaalada COVID dartiis loo dhigayay waxay ahaayeen dad tiro yaroo xataa 1,000 aan dhammayn. 1,000 iyo 2,000 iyo marka cusbitaalada ay ku yaalaan waa wax tiro yar, laakiin maalintii kastaaba haddii 20,000 boqolkiiba 30 sariirahaagu hadday noqdaan COVID sida Ingiriiska dhacday, cusbitaalada qaarkood waxaa leeyahay 13 qof kasta waa COVID patient ee cusbitaalka yaalla maanta. Waxaa laga baqanayaa markaa 40%, 50% haddii ay dhacdo inay noqoto
hadda dadkii kale cusbitaalada yaalla waxay noqonaysaa marka in la gaaro go'aan ma kan baa bannaanka baarkanka la dhigaa mise kii xanuunsanaa ee keliyaha iyo mandhicirada iyo caloosha iyo meelo kale laga hayay mise hooyada dhalaysa baa sariirta laga qaadaa heerkaasay gaaraysaa sheekada maxaa yeele waxaa lagu xisaabtamaya waxa weeyaan in maxaa la dhihi jiray laka beeqaamiyo maxaanu sariirahan siinaa barke waa la yaqaanaa sariiraha waddanka yaalla marka arrintaas waa arrinta dhacaysa haddaad fiirisid January koogeeda marka innaga aanu u dabaaldegayna happy birthday 28,000 qof ayaa sariiraha seexanaya ee maxaanku cusbitaalada marka taa darteeda waxay ka dhigaysaa dowladda xilka haysa in ay go'aan gaadho marka waana tan maanta uu bannaanka la soo istaagay ra-iisul wasaaraha ingiriiska oo uu yidhi arrintan wax loo dulqaadan kara maahan xilka intaan hayo waxaan wax aan maqli karo ilaah untay maya aha ayuu leeyahay wuxuu markaa geliyey iyadoo recommendationka wuxuu ka imaanayaa public health officialsku ka imaanayaa wuxuu go'aan ku dhawaaqay level 1 iyo 2 iyo 3 4 bay marayse 4-kii maanta waa laga baxay markaa 4 markay marayso waxa weeye transmission baa jira kor buu u socdaa waa kordhayaa level 4 weeyaan laakiin maanta dangerka ayuu taabtay maxaa yeelay wiigii aan soo dhaafnay christmas ilaa iyo january ilaa iyo maantay ayaa xaalku wuxuu noqonayay exponentially 2 laab 3 laab saas u sare kacaya oo cirkaas isku shareeya maxaa dhacay markaa amar buu soo rogay oo uu leeyahay wixii berito ka dambeeya waddanka lockdown buu gelayaa amarkaasina wuu dhaqangelayaa sida ugu dhaqsada badan waa levelkaas reedka ah ayuu ingiriiska marayaa maantay levelkaas reedka ah ayuu ingiriisku marayaa taa maxay ka dhigan tahay markaa amarada tan ee aad taqaanaan dad yahow dadkiinan jooga ingiriiska waxaan idinkula talinayaa qofna gurigiisa kama bixi karo ilaa inay jirto sabab sababtaasoo keenaysa inuu qofka adeeg ama shaqo iyo wax muhiim ah ama caafimaad uu baxayo siiba covid testing iyo covid treatment wax noocaas oo kale ah qofka essential medical needs iyo cunno gadasho iyo exercise iyo waxyaalo daruuri ah ayuu u bixi karaa qofka sidii lockdownkii hore ee march wixii dhacaya unbaa dhacaya ingiriiska wuxuu kaloo meesha ku soo rogay sida dad badan ay ka warqabin ama ka warqabaan ciddii ku xadgudubta arrintan ciddii ku xadgudubta amarkan waxaa ku dhacaya 200 oo pound ayaa marka ugu horeysa uu booliis ku siinaya ganaax tigid oo 200 oo pound ah haddii mar labaad aad ku xadgudubtidna waa lagu 2 laabayaa oo lagu 3 laabayaa oo lagu 4 laabayaa ilaa booliiska limitka uu ku gaarsiin karo hal qof waxay tahay 6,400 pound 6,400 pound ayaa qof lagu ganaaxi karaya hadday gruub tahay oo aroosyo iyo maxaa la dhihi jiray paadiyo iyo waxyaalo kale gruubkuna intaas way ka badan tahay waa 2 laab waa 10,000 pound marka dadka iyagu waxaa taabanaya arrimaha noocaas oo kale aad u taabanaya inay aad u taxadiraan inay ka warhayaan waddanka ay joogaan haddii ay su-aalo qabaan dadku inay weydiiyaan oo ay la socdaan waxa meesha ka dhacaya waxaan kaloo jeclaan lahaa dadku in ay foojignaadaan ingiriiska kelimaan inta kale yurub degan cudurkan waa sida dab weeyaan waa dab hal mar keyma galay sidaasuu u kacaya maanta ingiriiska aad maqlaysaa kadibna waad arkaysaa waddamo kale ka shidan tahay wixii ingiriiska ka dhacay wuxuu gaarayaa soomaaliya wuxuu gaarayaa afrika wuxuu gaarayaa meel kasta marka taxadirkaasi fariintan waxay ku socotaa dadka ingiriiska iyo yurub jooga iyo meel kasta waddankeenna maraykanka nambarka aad sheegaysa annagu maalintii kasta 3,000 ilaa 4,000 qof ayaa dhimata dhimashaanu ka hadlaynaa 4,000 qof ayaa maraykanka maalin kasta dhimata tirada maraykanka 20 million kor bay u dhaaftay positiveka ah halka ingiriisku dhanba ay tahay tiro maxaa la dhihi jiray iyada dhanba ma aqaan waa 2.6 million cases weeyaan ingiriiska dhan waxaa u dhimatay waa 75,000 baa u dhimatay halka maraykanka ay 300 iyo 600 ay u dhinteen
marka arintaasi waa arin u baahan dadku inay aad uga foojignaadaan. Waan idinku dhiirigelinayaa walaalayaal, arinta ula socda wixii kasoo kordhana waa jeclahay. Waxaan xilka isaga saaray waxay tahay kolay, waxaan isleeyahay waa intaasoo hal qof oo qabaarmoog ah uu arintan gaadha uu ka faa'iidaystaa. Wabillaahi towfiiq, waxaan jeclahay markasta inaan wararka sugan ee aan hubo, inkastoo aanan deganayn Yurub, inkastoo aanan deganayn Ingiriiska, in aan idinla soo gaaro intaasoo qof ay anfacdo. Maxaa yeelay waxaan arkay dad badan oo wararku samaysta. Maxaa yeelay qofka haddii vacuum uu jiro, haddii vacuum of information haddii uu jiro, war aanu dadka haysan, qofka hadda wixii isaga kasoo maaxda ama yuu isaga dhaqaaqaya. Warar badanoo dad badan oo aan la hadlay oo WhatsApp group ama maxaa la dhihi jiray akhwaad runtii meelo ku kulma oo mar aa la hadlay, su'aalaha ay weydiinayaan runtii indhaha ii furtay, waxay i tustay dadka iyagu meesha ay joogaan. Su'aalo badanoo dadku ay maxaa kura ila soo xiriiraan ay i weydiiyaan, waxay i tustay baahida loo qabo waxa aan samaynayo. Ma doonayo inaan anigu aan attention noqdo, ma doonayo inaan markasta iska hadlo, laakiin su inta laga gaarayo xaalad aynu ku jirno ana ka baxayno insha allahu waa dadaalaya. Haddii ay dhib kugu noqoto daawashadayda ama bugta iyo alertiga markasta, maxamed baa wax boostigaraya, fadlan iga raallahow. Haddii aad ka faa'iidaysid waxa aan soo gelinhayna waalayaalow, iyadana maxaa la dhihi jiray bal ila wadaaga in waxaan macno ay sameynayaan oo difference ay kuu sameynayaan. Waxaan kaloo jeclahay hadduu alla idmo inaad wararka ugu dambeeya markasta intaan awoodi karayo, intaan firaaqada hayo, inaan idinla wadaago. Sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi